todobaatan iyo laba gowradii ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada madaxda Puntland ee Garoowe. Munaasabadda oo ka dhacday hoolka hay'adda cilmi baarista Puntland ee BDRC ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee booliiska Puntland, wasiirro, gudoomiyaha baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaantood waxay hambalyo u direen ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ugu horreynna waxaa soo jeediyay taariikhda ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland-ba General Cabdirasaaq Axmed Yuusuf oo ah taliyaha guud ee ciidamada booliiska Puntland. Waxaana uu ka warramay marxaladii kala duwanaa ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo xilligii la aasaasay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2015 waa 72 aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa lagama maarmaan in aan dib ugu noqono taariikhda booliiska Soomaaliyeed Soomaa. Waxaa la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed 2019. Waxaa la gabooy iyo koonfur ka talinayay gumaystihii Ingiriiska. Waxaana waqtigaas la dhisay ciidan la yidhaahdo Jandarmari, kaasoo laga qoray dhammaan dowladii Soomaaliya, wuxuuna ciidankaasi jiray ilaa 1900. Waxqabadka bishii Oogos ilaa iyo bishan aynu hadda taagannahay ciidanka booliiska Puntland, ahaantii wax badan ayaa ciidanka booliiska Puntland muddadaas uu qabtay. Anigoo waxay hadda warbixinta halkan ku soo koobay waxqabadkiisii, waxaan ugu talagalay intaas. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Shire ayaa dhankiisa u hambalyeeyay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in ciidamadu ay yihiin shayga koowaad ee ummadi ay ku taagan tahay. Runaantii waxbaaisan xaggii shaqsiyadayda ayaa hadda halkan fikirkii loo shiray iyo taariikhdii ka horreysay oo ka warramay taliyaha ciidanka booliiska oo aan oran karo kahor biiskii la dhisay ayaynu weli xuskiisii iyo taariikhdiisii iyo nidaamkiisii haynaa. Taasina waxay lami tahay oo sheegaysa in aynu dooladanayna si guud. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Cirsi Cali Qarjab ayaa hambalyo kadib waxa uu sheegay in ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba la doonayo inay qaataan tababaro dheeriya si ay u noqdaan kuwa difaaca dalkooda. Xarumihii tababarka weynood Puntland ay ka dhisan yihiin gobollada Soomaaliya isaga keenaya wax lagu baratay innagii dhexdeena ay ka dhisnaayeen inaynu ciidankeena ku dhisno oo ciidankeena ku tababarano oo ciidankeena isagoo waxyaalaha dadkeena u keenno waa wax dowladda looga baahan yahay. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa sidan oo kale looga xusay 72 gowradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka Soomaaliyeed. Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garoowe.